macallinimadana horaan ugu faanayo siyaasadan maalin walba oo la iskicinayo saaxiibkayga faqi iyo weerarkood aan la celin karin ay joogaan adigoo meel sare adigoo ka lalay unbaad arkaysa mooshin hoosta kaa soo galay marka bahashaan la kala jiidanayo haddaatan wiilkii yaraa ee guddoomiyaha ee iska maartay laga guuleystay booqashadii aan imaanaytan ka horeysay saciid oo magaalo awdheeg la yiraahdo oo reer aan si fiican soomaalida aanan u aqoon laga yaabo laakiin inaa isbartaan loo baahan yahay soomaalida geeleyda aad isu bartaay beerleyda ma taqaane reer begadi la yiraahdo gibli cadku ka dhashay markaas yir anigu guddoomi ku-xigeenkii horaan ahay warbaasha lagama dhaco ma garto ha maartay weligaaga iska sheega adiga hore leh ku darsan iri maxaa yeelay aniga laftirkeegban marka qaar waxaan iska jecelahay berigii marxuumkii cabdilaahi yuusuf axmed madaxweyne uu ku allaawu naxariistee saddex bilood ayaa xamar laynaga tegay shariif xasan guddoomiye baarlamaan ahaa wuu naga maqnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaankan ahaa saddex bilood ayaa ku sima madaxweyne isoo martay marka madaxweynihii saddexda bilood laysa ka yiraahda xataa waa iska rabi lahaa xilligii cumar cabdirashiidna anoo wasiirka arrimaha bulshada iyo maartay iyo dhaqan celintaan ahay unbaa waxaad moodaa hal mar wasaaraddii oo aniga laftigay madaxaan ka ahaa intay nagu kacday unbaa gurub mooshin intaan keenay dadkii intaan ridaynaan anagan isku darnay jirid siyaasaddu waa dhib badan tahay shiddadeeda ma yara laakiin waxaan layska qaadi karin baa macallinimada ah marka saas darteed ugu mintidaya macallinimada marmarka qaarna fankan ku darsadaa markii hablahan oo quruxda badan oo kale aan arko way mudan yihiin inaan hablaha ammaano mar haddii culture lagu jiro caawana sudhuntii aad bay u qurux badan yihiin hablihii maxamed wardi kaheesi jiray oo kale aad mooddaa inay meesha aad soo xusheen ama kuwii shucaradii carbeed ay ka gabyi jireen oo markay arkaan ghazaaliyat alxaadi raymiyat tula madaamiyat alma xabaabiyat thagri dhihi jiray miyaynaan ahayn mise kuwii axmed cali cigaala leeyahay waa dhammays haweyn oo dhexyarideeda madagta luqunteeda dhabiga dhaayihiisaleecaba dhibaatada halmaamee may dhiman sulaykho dhulka inay ku nooshahay tii ka dhacshay quruxdii nebi yuusuf dhalayay hanaan loo dhameeyay mise bay dhaban la aadayayo xasan aadan baa leeyahay bogle yaraantiya bogle yaraantiya baraaraha ima sheegnee indhihidoorka buuho bishima la yaabay beentay ma ee badansheeddayo nuurshe bilah lambaal maraw kibir meema badbaadiyow